السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن سلام دمان أصحابتي إذا ما يلبو أدونك أجوكتين وولاشين أدنى وإذن كوكو تلقى شيء ما أنت بريس كانيتي أو اسكو كرسكا إن شاء الله قبل بدنا إيقا سوع عدسادي مركزة أسمية وإذن تسا تشيكينكي إي بريسكي وحنا ما اسكو كريي مركي إن شاء الله إلا الدعوة أصحابي ugu horeen walaalahayga waxaan ku bilaabayaa sida tan chicken-kaana u baahanahay aan ku sameeyna hadii alla yiraahdo waan dhaqaa waxaan ku shubaa digsi dabkan saaraa biyaan ku shubaa insha allah intaan aan karnaa waayo dad badan ma nihay dad iska yaraanaya wax badan marka ma sii sameynaa insha allah waa kanaa chicken-ka dabka saaray asxaabteeda way soo badbaday chicken-ka waa kaay marka insha allah waxaan sameynaa alaabtii oo briiska aan ku dalaci lahaa ayaan diyaarinaa waa kaasaa ujeedin alaabta briiska aan ku dalaci lahaa maraq digaaga ii saaran xawaajir dhuub oo tuman tuun oo tuman basal aan soo yiray filfil iyo xawaaji kale caadi ah iyo maxalaha dhagayare iyo heel iyo qarfihi waaye shadabkan saliidi saaraneyna digsigan soo saaraneyna waa kaay walaalaheyga digsigan dabka soo saartay saliidan ku shubaa waa kaay saa ujeedin saliid waxaa muddo xoogaano maxaalaha soo kululaatay basashiyaan ku shubay bariis maasha allah aad u macaan badan inaba caadi ahayn waaye masha allah marka insha allah basashii intaana isku walaaqa kadib alaabtiisaan soo diyaarsaday oo bariiska aan ku dari lahaa intaan markaas sii mareyno waxaan ku darsanayaa xawaajiyaadkii heeli qarfaan ku daraa heelka iyo qarfaha briiska ah maasha allah caadi maa caraf ka dhigaa heelkii iyo qarfihii iyo dhagayarihii iyo filfishii iyo wixii dhan waa ku daraa insha allah okay saa ujeedin bariiska waxa waaye markuu adag ku cuno ayaa la cunaa aa la dhahay waxaa lagu wadaa mataqaaniin calashaan kharashaad badan oo kaa rabaa duun inaa ku dardartid waaye horta inaa asa kharash gelisid waaye tuuna ku daray kharash markaa gelisid oo asigana waxa waaye maxaa la dhahaye markaas lay cunay camalno saas waaye tuuntii aa ku daray oo itunet haddana waxaa ku daraa xawaaji dhuudhuubkii aa ku daray labadii xawaaji aa ku daray midna dhuudhuub caadi ee waaye midna kuuskuus waaye oo tum oo shiidan maraq digaagii shiidnaa waa ku daray mafahanteen intaanaa isku gedinaa bariiska kusoo daraa hadda maasha allah gaduud ay soo noqotay markaasaa camal soo gaduud caraftiisa ma ka sheegayn kartid bariiska ku daraya markaa bariiska ku daro kadib maasha allah waa isku kalaankala insha allah bariiskii aa ku shubay iyo alaabtiisa dabka u gaabay kadib tartiibkiisa u gaduudanaa xoogaa markii la iska kalaan kaloo bariiska iska fiican yahay mafahantee maasha allah biyiisaa kusoo daraa hadda waa kana isku soo gaduudi mujeedina kistoo markii oo bariiska a kalaan kashidna wuxuukaa saacidaa furfuroo noqonaa mafahantee waxaa kusoo da gabdho badan ay soo codsadeen bariis isku karis ah laakiin mid gaduudna waa soo sameyn doonaa laakiin midkaaniti cadaa ka dhigay chicken-kii waa ku dhexdaraa iyo
iyo baradhana waa soo googoynaa. Marka insha Allah asxaabteeda riski waa ku daray isaa ujeedin biyihiisi cusbo yaran kusoo daraa, waxaan kusoo daraa ii dhiman baradho ama batati saa utaqaaniin, ciyaalka yariska ku cunaano insha Allah hadaa ciyaal qabtid. Halkana baradhadii aan kusoo daray biyihiisa tartiibkiisa usuurma, waxaa ku daraa cusbo yar ah, waxaa ku daraa cusba kusoo daraa insha Allah. Okay. Markuu soo bislaado isku soo naqanaynaa insha Allah. Okay asxaabteeda, bariiski oo jeedin furfur maasha Allah, waxyar dabka u gaabinaynaa kadib insha Allah waxaan samaysanaynaa basal yar ah, waxaa yar biyaa ku jira saa ujeedin, waxaan soo sameynaa basal iyo maxaa lahay midkii kale zabiib digsiganeetiyaan ku saaranaa insha Allah. Xoogaa yar saliidaa ku daraa. Okay saa ujeedin, basalaan ku shubaa kadibna zabiibaan ku daraa, zabiibka caadiga ah oo gaduudka ah ayaan ku daraa. Maasha Allah waxaan ku daraa xoogaa yar oranji ah. Okay aan kor kaga daray, waa isku gadgadinaa. Bariiskii rinjigii inta ii haray ayaa waxaan sameynaa bariiska ku daraa asxaabee, mafahanteen? Bariiska gees kaga darso, bis rinjigan bis u baahanahay, rinjiyada kale waa ka dhaafaa. Bariis isku karis aad u macaan badan kaa la iska arag ehoo oo yoonoo naqday maasha Allah. Laakiin caraftiisa maka sheekeyi karsadaa ku dheh. Waxaa sameynaa geeskan kale waxaa kusoo shubaa basashii wixii aan sameeyey. Waa kana maasha Allah tabaarak Allah, waa ka maasha caraf kaaliska arag waa ku dawoolaa, intoodiyaan ku dawoolaa. Marka saxanaan baradhada waa kama jedin biseel, waa bariiska alaabtiisna waa wataa ku dhex isku dhuuq, waa isku dhuuq. Chikinkiina waa kuwan biseel waaye. Okay asoo hilib isku karis ee oo mid gaduud ahna waa soo samayn doonaa. Marka gabdhaha ay soo codsadeen hadda insha Allah asxaabey, waakana saxana kusoo diyaarsanay asxaabteeda maasha Allah tabaarakallah. Kaaliska arag oo noo naqday caraf bariiska ku dhahay, maka sheekeyn kartid caraftiisa. Marka insha Allah hadaak heshiin subscribe dheh, soo video walba aan soo geliyo idinkugu soo dhaco, like saar insha Allah. Channelka waa channelkiina, wax walba idin soo gelinaynaa. Ciid wanaagsan dhammaantiina meel walba adduunka aad joogtiin. Walaalahayga barobeey, bariiskiinaba caadi ma aha, ciyaalka xataa bataatiga marka loogu daro afka looga geliyo aad u macaan badiyaa, ma fahanteen? Marka insha Allah walaalahayga dhammaantiin waxaa idin leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Insha Allah idin rajeeyay khayr iyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Kullintiina meel walba adduunka aad joogtiin.